magaalada Jigjiga gaar ahaan xarunta kulamada ee Qaryaandhoodaan waxaa lagu qabtay xalfadda baalfurka buug laga qoray Allaha u naxariistay Cabdullaahi Macallin Axmed Cismaan Qaryaandhoodaan waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xukuumadda deegaanka oo ugu horeeya madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxaana goobtaasi hadallo ka soo jeediyay qoraaga buugga Cawaale Xuseen Cabdi iyo ka soo qaybgalayaasha madasha oo ugu horeeya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar laakiin insha Allah hadii la yiraahdo kuwa qowmiyad dawlad loo sheegay taariikhdiisuna caawa ka balaaran tahay qaryaanka maamuuskiisuna hoolkan maanta caawa joogu ka balaaran marka dadaalkii dhalinyarada waa qaadanaya insha Allah hadii ilaahay nafsada u sumo iskuulaadka la dhisayo oo iskuulka sare wardheera oo laga dhisayo iyo meel kale oo deegaanka inaan sii balaarino oo aan magaca qaryaanka aan sii gaarsiino aan isku dayi doonaa hadii la yiraahdo bulshooyinka adduunka bulshooyinka ugu horumarsan waa bulshooyinka wax qora ama taariikhdooda ha ahaato ama dhaqankooda ha ahaato ama fikirkooda ha ahaato bulshooyinka xadaarada waxaa lagu kartaa qolba sida ay u qiimeeyaan cidda wax qorta taariikhya ha noqdo qof murti iyo waxa ka hadlaya Cawaale Xuseen Cabdi oo ah qoraaga buugga Murug iyo Masar oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Dooxa ee wadanka Qatar ayaa hore uga qoray buugaag kala duwan oo la xiriira dhanka afka iyo dhaqanka iyo suugaanta Soomaalida wuxuuna ka sheekeeyay waxa ku kalifay ahmiyadda uu buuggan u qoray waxyar marka waxaan rabaa wax idin ka sheego nooca aan buugga u qoray waa noocan isleeyahay uu ku cusub yahay buugaagta gabayada iyo maasada iyo ku saabsan ee la qoro waxaan arki jiray buug laga qoro nin muallif nin gabaya ah oo gabaygi oo yaabis ah baa lagu soo tuuraya waxa lagu leeyahay waxa tiri hebel wuxuu tiri halkaas gabaygi baa lagu soo tuuray gabaygi aad wada akhrin kartaa ama wada dhageysan kartaa gabaygi wuxuu u baahan yahay context la geliyo oo sababtu ku yimid iyo meeshuu ku yimid iyo wuxuu ka hadlayay iyo sababihii keenay wixii gabayga hadda aad loo soo qaaday garnaqsi la yiraahdo oo aan aaminsanahay gabayada Soomaaliyeed ee la tiriyay kuwa ugu sareeya ugu wanaagsan inuu ka mid yahay 18 baal baan ku qoray 18 bog uu kaligii qaata waxaan aaminsanahay haddii waqti badan la sii geliyo la sii faarfaaro oo maskaxda la sii tuujiyo kaligii baa laga qori karaa buugaag marka waxaan sameeyay waxaan isku dayay gabaygu hadduu sheeko Soomaali uu soo maro ama uu geliyo haddaan sheeko Soomaalida garanayo inaan wax ka sheego dhacdo taariikhi uu sheegay mesela wuxuu sheegay maxaan ku dhahdaayay Cabdi Gorod Garaadki markuu gabayga saaray gabalan talaadoonay wuxuu ugu goraabay macnuhu ka goraabayaan bixiyo galay marka sheekadaas buugga way ku jirtaa in yaroo kooban iyadoo buuggi macnihiisii iyo la dilaynin oo buuggi laga dhigaynin 1000 page oo aan laga baxaynin haddana qofkii waa inuu loo sameeyo waa in hilib loo yeelo dhadhan loo yeelo wixii oo magaranaysa wax la falfaa aan lagu siin waxaan ahay Mustafa Deeq wararka laanta afka Soomaaliga CBA magaalada Jigjiga